السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادين سلام اسحبت دمانتين سوود دمتين وولالكينا أسد حاجيو يا مان وصاب مان هاويدي مان Are you single? Yes! كسو دوان موخال عصب إتانو موخال كين كسو دوان بليس اتا چنال كعصب تاي سبسكرايب انو سار Okay ادي ادو ماسن تاي موخال كينا مان تا وحو كسابسين هاي ساد عوان كسو عرقتين ايو كسابسين هاي The time is now هدها واح بدن واحد تنك كومنتيجا يسو عصتين انا نيل خيب خاطو برنامج كان اسحابتا ويديو هدي اهاله تشيك علن كان اي هدي اهاله تشيك خوف كان مارك ان شاء الله وقتي هدا يا لجوغا اي وحرا ولتين وقتي هدا يا لجوغا عاو ايان لايف سو جلي دونا لايف كاس اياد واحد الى خيب خادن كرتا شيك خوف كان اما شيك علن كان سدح سؤالوين هداد كجوابتي واحد اوال مرن اهليسا كنتون دولار لايف كاس وحو سعون دونا ساعد الى ساعد يبر لكن ويل مخورشينين إن شاء الله عاوة ياسو قلي دونا ساعد سوامال مركيت هاي طوانكي هاوينيمو أما 10 p.m. إن شاء الله حليقاس ياسو قلي دونا هادو ألي إدمو هادا ايا وحاك الأغان دونا إنا دادك أكل تخانين إيو إنا تعلمد أكل تخانين إيو إنكالي عاوات ايا إنو بلانا تكتوكي واكن إن شاء الله لايف كهل كاسان كسو قلي دونا كدب إن شاء الله وحارجينا إن آت كميد نخطو دادك برنامج كاس إل خيب خاذنا يا مقرت ولالو إن شاء الله قول ايا كوريجين دونا هادو ألي إدمو مركا وحاك الأغانا يا دادك الدعوض يا شاء إن اي دادك كلي خانين يو إنكالي سلسعد ونكسن سيدوك لي مقالة ايا وحاربا فوتشوت إنا كسميو وان يعني وان قلب حرنا يا مفانتي معنا وحان اوقت القلي كلي جيجا اي سورا عن خاذر با سورا عن خاذر وإن شاء الله إن اي مو كان ايقا دوبتو ايا اوقت القلي I'm from east side nigga that's the best side We bowling no cupping قبت أنا أسوس أدي وإمادي وحال كان وإمادي إن أن وحصبره. meshan waxa ka dhaqaaqa sawto ah dadka halkaan kuma badna meel ay dadka ay ku badan yihiin ayaa aada sidoo kale waa xili roob ah meela qaar wiil way xirin yihiin gabadhaas ay soo socoto dukaan kana imaad laakiin wiil yaani ma aqaan sababta loo xiray waxba uma leenaa corona iyo waxyaabaas ah yaa wana in thank you scan okay sure thank you
Can you help me? Can you push me here? Yes. Just push me here. Okay. Push me. Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you. Maanta waxa ii ficneyd inaan gurigeyga iska joogo sababtoo ah waxaan u soo baxay in aan sawir aan ka qaado dadkan. Dadkan oo kale aan rabay inaan sawir aan ka qaado oo Kuuriyaanka. Waqtigan waa sii socdaa ilaa ay hadda cid arkay ma lahan. Kaliya waxaan rabay in aan ka qaado street photo sawirada caadiga iyagoo lugeynaya ama iyagoo mashquulsan inaan sawir ka qaadan rabay. Hase ahaatee way ii suurtagal weysay, ma fahantay. Marka dhib ma lahan, banaanka u bixi doonaa hadda markuu roobka fiiro. Haddii ii suurtagasho, waan sawiraa. Haddii ii suurtagal weyn, insha Allah, waan sii bixi doonaa. Sababtoo ah, maqrib ayaa soo dhow. Waa 6:24. Marka xaafadeeda ayaan rabaa inaan insha Allah aan ka gaaro maqribka. Hadduu Alle idmo, yeah, ilaa iyo 20 minute kale halkaas ii joogi doonaa. Kadibna waan bixi doonaa, insha Allah ta'ala. Qofkii 3 su'aal ka jawaaba, insha Allah wuxuu awaal marin u helayaa $50. Su'aalooyinka waxay u badnaan doonaan sheeg qofkan yaa waaye ama sheeg calankan waa calankee. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadato cawada hadduu Alle idmo. Guulaan rajaynayaa inta jecel inay programkaasi ila qayb qaataan sababtoo ah mar badan ayaa jecleysateen inaan yacni idinkan nila sameeyo. Marka yeah, the time is now man. Hadda ha. Next hour, inshallah, hour 10 p.m. Somali 10 p.m. Okay. 2 hours later. Go'aankii ahaa inaad commentiga aad ugu jawaabtid su'aasha aan ku weydiin doono waa bedelay. Waxaad ugu jawaabi doontaa su'aasha aan ku weydiin doono in aan live-ka dhanka request-ka aan furo kadibna insha Allah request-kaas aan ka aqbalo kadibna yaani aad soo fuusho daaqada. Daaqada ma loo? Ala kul xaal, ma fahmaysiin dadka isoo codsanaya ayaan aqbali doonaa. Meesha daaqada la dhahayo ee TikTok idinka iga yaqaane, meeshaas ayaan su'aalaha weydiin doonaa isla meeshaas ayaad ku jawaabaysaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen waxa inoo balana. Caawa, insha Allah, caawa ayaa inoo balana. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. I'm from east side, nigga, that's the best side. We bowling, no cupping. Abadana guyalo real malice. Halista, halista.